waxaa faahfaahina dheeraada kasoo baxaya dagaal aada u qaraar oo ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka hiiraan kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku garaba iyo al-shabaaba dagaalka ayaa waxa uu si gooniya uga dhacay deegaanka mabaax oo hoostaga degmada moqokori ee gobolka hiiraana dagaalka ayaa waxa uu yimid kagadaal markii ciidamada dib uxoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen saldhigyada al-shabaab ee deegaanka mabaax ay ku lahaayeen waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u xoogana oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan saraakiisha ciidanka dib uxoreynta deegaanka oo hadlay ayaa waxaay sheegeen in weerarkaasi al-shabaab a ay ku gaarsiiyeen khasaaro aad u xoogan islamarkaanaay labaatan ruux sidoo kalena dhaawac intaasi ka badan ay gaarsiiyeen walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada warkaasi wararka ayaa waxa ay sidoo kale intaasi ku darayaan in ciidanka dib u-xoreynta deegaanka ee weerarka qorshaysan fuliyey ay dib ugu laabteen fariisiinkoodii iyagoona sheegay in ay guula ka gaareen howlgalkoodii o ku saabsanaa in al-shabaab ay u geystaan khasaare farabadan dagaalka ka dhacay deegaanka mabaax oo hoostaga degmada muqokori ayaa kusoo aadaya xili howlgaladii kasocdaygo